dhabar bay ka yihiin marka la eego xisbiyada iyo ololayaasha iyo doorashada lafteeda maxay tahay codaynta. Laakiin waxa loo baahan yahay dumarku inay bal kolley in badan baynu ragga la soo shaqaynaynay oo ragu ololeynaynay inaynu waqtiyada soo socda aynu muhiimadda siino dumarka inaynu la shaqayno oo bal dumar badan soo saaro haddii ilaah idanka ka dhigo. Su-aasha ah maxay bedelayaan dumarku, waxaan isleeyay wax badan bay bedelayaan. Hooyadu waa xogogaal, xaqiiqdii aad iyo aad ba xogogaal u tahay, waana daacad, way ka daacadsan tahay ragga ayaan odhan karaa hooyadu. Marka waan maxay ahaytay aad baan u soo dhoweynayaa dumarku inay siyaasadda soo galaan. Aad iyo aadna waxaan leeyahay dumarow, dumarku xaqiiqdii waxaan odhan karaa qabiil ma leh layno markay wax doonayso dhammaan. Dumarku qabiil ma laha, waxaanay qabiil ku lahayn. Markay wax doonayso kolley ilamadaa laga horeysiiyaa. Marka bal arrin dumarnimo ah, dumarow ha laga fikiro oo maxay tahay ha laga wada hadlo in maxay tahay dumarkuna dee tiro aada u fara badan weeye xaqiiqdii. Dee tiradii u badnayd inay ka maqnaato maxay tahay ama siyaasaddii ama go'aamadii dalka waxay ila tahay inay arrin khaldan tahay. Tiradii mujtamaca ugu badnayd. Waan soo dhoweynayaa dumarka, waxaan leeyahay dumarka u dumarka taageera. Asalaamu calaykum. Waxaa la yidhahdaa Amina Jaciir, golaha deegaankan u sharaxanahay. waxaan ka socdaa xisbiga kulmiye 17 sannadood baan rag uun ololeynayay oo rag uun durbaanka u tumayoon wixii taageero anaan siinayay hooyo ilba iyo lacagba. Maanta waxaan u taaganahay kolkaan arkay arrimihii iyo maxay ahaydee baahiyaha taalla iyo baahiyaha maxay ahaydee bulshada iyada haysata oo danyarta iyada haysata oon xogogaal anigu u ahay oon gaar ahaan weliba anigu suuq weyn oo danyartu ku badantay aan joogo. waxaan go'aansaday inaan golaha deegaanka ka qayb galo oonan hunguri aanan u gelin wax ka hela aanan islahayn mishaharna aanan ka doonaynin, laakiin inaan danyarteeda wax u qabto ayaan doonayaa inaan golaha deegaanka isku soo sharaxo. waxaana weeyaan taageerayaasha ilaahay ba horta dee wax taageera tolkay kaan u dhexeeya kaan ka dhashay labaduba way joogaan rag baana u sharaxan. waxaanan ku kalsoonaya anigu in maanta haddaan aniga yar ragasa soo taagno la odhanayo wallahi aamina aynoo dhaanta aamina aynu u ololeyno. dad badan oo tolkayoon la tashadana waxay yidhahdeen isa soo taag, kitaab baan ku maraynaay. markaa anigu golaha deegaankaan diyaar u ahay inaan musharax noqdaanaan diyaar u ahay. waxaanan Soomaalilan dumarkooduna inay taageeraan oo hooyihiil bay la garab joogsadaan oo maxay ahayday haddaan xoolo doonayay haddaan dee ay doonayay inay gargaaraan taana diyaar baan u ahay. bulsho weynta waan u qaadayaa. waxaanan doonayaa inaa dumarku ay taageeraan oon qabiil la ii arag oo waxtarkaygana inta itaqaanaa horan waan waxtarkayga maxay ahayday danyartaydu way ogtahay meelaha waan uga soo qaadi jiray danyartayda suuqa joogta way ogol yihiin. waxaana jecelahay inay inta kalena hooyihii lala garab joogsato diyaarna waanahay. magacaygu waa saada jaamac aadan, waxaan ahay xildhibaan taagan golaha baarlamaanka insha allah bismillaahi kariim. waxaan kasoo jeedaa gobolka saaxil. waxaan taageerayaa doorka ay ku leeyihiin siyaasadda haweenka Soomaalilan. waxaan qabaa anigu inay yihiin lafdhabar dalkan iyo dadkan iyo bulshadan bayna wax u qaban karaan. waxaan leeyahay haweenka Soomaalilan meel kastaa joogtaan inaynu istaageerno. dadka codeeya ragga horbooda waa haween. markay ku leeyihin haweenka Soomaalilan siyaasadda waxay ku leeyihin door fiican, waayo waxaa jirtay mar aan haweenku siyaasaddaba aanay aqoon. laakiin iminka waxaan qabaa waqtiyadan iminka u dambeysay in haweenku soo barteen ama fahmeen siyaasadda inay ka qaybgeli karaan hadday aqoon noqoto iyo hadday karti noqoto iyo hadday qofkooda kala taageer. bismillaahi raxmaan raxiim. horta arrintan kootada ee haweenka ama dee bulshada qaarkeedba maaha haweenka oo keliya, dadku had iyo jeer ala kootada si khaladan bay u fahmaan. waxay moodaan waxyaaba haweenka un loogu danaynayo, laakiin marka laga hadlayo guud ahaan kootada waxa weeye cid kasta oo aan ama awoodi reebtay ama tira reebtay ama maxaan ku dhahday aqoon la-aani maxaan ku dhahday ka reebtay iyo faham la-aani ka reebtay in ay dee xaqa ay u leeyihiin inay talada dalka wax ku yeeshaan
ayaa had iyo jeer la dalalka adduunka iyo ummadaha hadda Ilaahay ay fakirayaa u qoondeeyeen in la dhiirigeliyo oo koota la siiyo. Taa hore ahayd dumarku siyaasadda Soomaaliland halkay kaga jiraan. Haddii maanta bulshada reer Soomaaliland ay qiraan kaalinta haweenku ay ku leeyihiin bulshadooda, hadday siyaasad tahay, hadday dhaqaale tahay, hadday amni iyo nabadgelyo tahay, hadday qiraan kaalinta haweenku ay leeyihiin, marka waxa sahlanaanaysa maxaa ku dhahay ogolaashiyaha, maxaa ku dhahay kootada dumarka, maxaa ku dhahay loo qoondeynayo la siinayo. Magacaygu waa Faadima Axmed, waxaan ka socdaa Civil Society ama ururada bulshada. Koota waxaa looga baahan yahay dumarku ay koota uga baahan yahay wax weeyaan muddo dheer ayaan dhaqan maxaa la yidhaahdaa ayay laleeyahay. Gabadh waxba ma qaban karto, waa gabadh gurigeeda in iska joogto ayaa muhiima lagu soo shubayay oo maxay ahayd lagu soo barbaariyey hooyada iyada in ehelkeenii odhbi inaan gabadhu maxay ahayd ay gurigeeda joogtaa lagu soo barbaariyey. Markaa koota waxay nooga baahanahay maadaama dhaqankaas oo jireenka ayna haystay inaynu maxay ahayd helo kooto oo ay dumarku helaan kooto si loo helo caqligooda, cilmigooda, aqoontooda iyo kartidooda looga faa'iideeyo, dabadeedna loo ogaado bulsho wax badan la maqante oo ay halkan maxaa la yidhaahdaa ay la iman lahayd. Maadaama hooyada aynu ognahay kartida ay leedahay dumarku leeyihiin oo aynu ognahay ilaa iyo maxay ahayd dee guriga laga soo bilaabay ilaa halka u sarreysa inay iyagu hawsha hayaan kootada, markaa si ay markaa loo helo xooggoodii oo midaysan ay ula yimaadaan halkan baa looga baahan yarta kootada in loo helo. Waayo dhaqan soo jireenaa jira, caaqilkiibaa inaga maxaa la yidhaahdaayay dhaqanka ka mid ah, waxaa ka mid a maxaa la yidhaahdaa wax kasta. Waxaan kaloo iyaduna ah inaynu diinta baranno, sababtu tahay diinta halaynoo adeegsadaa haddaynu dumarka nahay. Diinteennuna waxayna siisay inta ugu badan xuquuqda islaamka marka loo eegayo, inta ugu badan bayna siisay, maadaama ayna siisay si aynu isu doorano ama koota u helo waa inaynu diinta barano ayaan ugu dumarka ku waaday. Waa Mariin Maxamed Jireed, waxaan ahay xogeyaha guud ee garabka haweenka heer qaran xisbiga Wadani. Waxaan doonaynaa maanta inaynu halkan bulshada reer Soomaaliland uga iftiimino sidaynu haweenkii maadaama ay sanad walba ay hadday tartamaan ay soo harayaan oo maaragtay ay adag tahay inay gaadhaan halkii loo baahnaa oo ay ka qayb galaan weliba maxay hiteen labadii gole intoodii faraha badnayd. Inkastoo dee hadda la soo dadaalay oo golihii deegaankana ay hablo joogaan, golihii baarlamaankana cidda soo gaadhay oo keliya ay tahay laba xubnood oo haween ah, Baar Siciid oo iminka inala fadhida iyo Inan Amran oo ka tagtay, Ikraan oo inaga tagtay, waxa weeye labadaa hablood uunbaa soo gaadhay baarlamaankii. Runtii way adag tahay xilligan maanta aynu joogno. Kaadhar baa la sameeyey Soomaaliland, kaadharkaasaa lagu codeynayay, dadka saddex jeer baa la rarayay, kharash fara badan baa baxay, aad bay u adag tahay sanadkan aynu maanta ku jirno in haweenkii ay soo baxaan madaxweynaha sanadka inuu arrinkaa kootada uu xil iska saaro, maadaama ay yihiin boqolkiiba 70 cidda u codeysay ee kursiga ku fadhiisatay inay haween tahay. Magacaygu waa Xildhibaan Fiime Yuusuf Kuche, waxaan ka mid ahay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood. Waxaan rabaa inaan ka warbixiyo arrinka kaambeynka, yacni sidii kaambeynka aan u galay 2012. Horta annaga gobol ahaan markaan Sool aan ka hadlayo way nagu cusbay doorashadu deegaanku. Golihii deegaanka u horreeyay cod lagu soo doortaan ahayn kaambeyn waxaanu galnay. Horta lambar kow xisbigu waxa iska soo sharaxay xildhibaano xisbiyada, waxaan iska soo sharaxay xisbiga kulmiye. Xildhibaanku intuusan soo sharxinin waxaa laga doonayay inuu haysto cuqaashiisa, warqad cuqaash uu soo qortay inuu de iska sharxi karo, reerka mateli karo. Wuu halkaa tegayo igumay adkaan oo waan helay, inkastoo layga dhinac sharaxnaa haddana waan ku adkaystay. Bacdayn markii aanu iska soo sharaxnay xisbiga waxaa la gaadhay waqtigii ololihii. Xildhibaan walba waxaa loo soo saaray lambarkii uu ku codeynayay. Lambarka codeynta ka hor anigu waan yaraa siyaasad ahaanna waan ku cusbaa, markaa waxaan u bandhigay qorshahan ah inaan ka mid noqdo murashaxiintii ka tartamaysay 174 musharax ee gobolka tartamayay. Aabahay iyo hooyaday way la qaateen markaan u bandhigay, awoogay baasna saaray dhiirigelinayo xoogii waday Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Meel walba waan ka sheegaa, waan ka mahad sheegtaa, waayo qofka hadduu ku dhiso siyaasad ahaan ama mustaqbal ahaan mahadnaq uu kaa mudan yahay mar walba. Waxaan kaloo kaga gudbay markaa markii cuqaash reerku ogolaatay asxaabteediina u bandhigay,
asxaabtidii markay la qaateen waxaan us haddana u bandhigay dhalinyaradii garabkii dhalinyaradan u bandhigay ee gobolka jiray rag iyo dumar haddana waan sii kala qaaday isboortigi baan u bandhigay ururadii bulshadan u bandhigay intaba way siboodo waa lay taageera oo waa la soo dhaweeyey go-aankaygii fagaarayaashoo kale maalintaan ololaha leenahay waxaa i imin jirtay garabada dhalinyaradii baa imin jiray asxaabtayda waa lay dhiiri gelin jiray khudbadahoo kale waa layla qori jiray markaa waan ku yaraa inkastoo maanta deelkaysteen cidnayla saxaynin kaambeynka contribution way u ururin jireen lacagta iska soo ururiyaan bay keeni jireen baabuurta maalinta shidaalka oo ololaha oo kale intay shidaalka ku shubtaan baabuurtooda ay imin jireen iyagoo ismaamuli jireen tuulooyinka oo kale markaad cod doonaysid qof walba reerkooda dee meel buddega reernimo wax lagu doonaa dumar isku duuban oo waxisa siinayaana ma ay jirinin in meel laysugu yimaadoo la dhaho dumarnimaan wax ku doonaynaa mooyaane gabadh walba in adeerkeeda muraalkeed bay soo taagay oo horey ka raacaysaa laakiin muhiimadda weyn aad adkaysi leedahay aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa haweenka inay sharxaan oo dhiiradaan koota keliya inaynaan isku xidhino inaynu isku dayno inaynu cod keensan karno boqolkiiba lixna waxaa codeeya waa haween guri walbaaba waxaa joogaa laga yaabaa lix dumara iyo dhowr wiil inagama badan karaan raggii inagu dumarnimo aynu wax isku siino wiilkaygu hadduu sharxaya ama walaalkay sharxaya waa inaan eegina gabadha sharxanaan eega saan dumarnimo wax ugu helo ragga waynu ka dhownahay wax badan ayagus tabanmarnayaan bayna anagus tabanmarnayn waynu ka naxariis badannahay waynu ka daacadsannahay laakiin iyagu waynoo fakreen oo inaga sukan jeediyeen muhiimaddu waa inay dumarku meel ka wada duulaan oo wax walba adkaysigeeda yeeshaan keliya maaha inaad tiraahdo qarash la-aan baan ka cabanaya anigu maalintii aan wax doonayay ina yar baan ahaa xoolana kumaan ogeen xeradayda maanta xoolo waan kaysan karaa haddaan doorasho kala galo baarlamaan baan u taaganaha xoolo waan la soo bixi karaa akoonkaygu kala soo bixi karaa laakiin markaa maan haysan haddana waxaan yeeshay ku dhiceedii wax kastaana way u fududaadeen dumarka waxaan leeyahay ku dhiirasho iyo ku dhac lahaada bismillaahi raxmaan raxiim magacaygu waa xildhibaan kiin saalax xasan waxaan ka soo socdaa gobolka sanaag degmada ceeri gaabo anigu markii hore xisbiyaha lasoo shaaciyey xisbiyada waxaan ka ahaa gudoomiye gudoomiye markaan ka ahaa xildhibaanadii xisbigii yimaadeen waxaa la yidhi xubin baa dhibeen xubinta ayaa gelaya xubinta lahanaa gelaya alla khayr ha siiye nasraaciisa gabar la yiraahdo iyo kaltuun khaliif gabar la yiraahdo aanu asxaab ahayn ayaa waxyaan kiina waan kuugu duxaynaynahay maad iska geshid naynaad raasay baa isana marka odagaygaa dhintay la u naxariisto isna wixii waa kuugu duxaynaya doorashadaas saas igu yiri isaga allaha u naxariisto waxay tay kiina iska gal waxaan jeclay inaa iskaba soo baxdo si hawl yaroo dhib yar markii wax lasoo sharaxay dhinacayga 15 nin anigoonba haweenka ahaa 15 nin baan kuli anigu xaqsoor baan kasoo baxay waa nasiibinayaa halkanaan imi caaqalkii aniga imaba ataagin eedo waan sharaxanaya maxay kulaatay maad iska daysid may eedo waan tegaya ma gala may iska daa walaalkayba aniga wixii na iska daa hebel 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 baan wadanaa laf baanu nahay adigu caruur baad yar u leedahay sidee baan u wadnaa hawsha waxaan kuli walaal iska daa maaha sidaasi adigu iskaga kay bax qarashka hebel iyo hebel iyo hebel inaa u celinaya yaa lacagta kaa bixinaya xasan ciise xasan ciise muxuu iga bixiyay isagii waa ceer hargeysoo dhanaysatay wadankao dhamiye waan soo orday wixii taageeraha xasan ciise iga bixiyay hoos hoose siyaasadda maan qoonin ganacsadan iska ahaa dadka ganacsadan ku haystay baadhaankaan bixinayay sadaqadan bixinayay kii meel ka yimaadaan qadada iyo cashada ka bixinayay gabdhahaygii dhalinyarada iska gal iskagal may ducaysan haa oo kaltuun nasrabaani xagaan codka ka doontaa iyo kaltuun ilaa wadinka masharaxada iga dhigaya waxaad ka doonataa jiidaa miyiga iyagu dee kaambeega igaga horeeyey wale oo miyigan abtaha miyiga maayana uma bixin adigu miyiga u bax saddex wiil baan anigu la soo baxay saddex wiil iyo 15 haweenaan la soo baxay codkuna wanfoon wanmaan ma ahayn codka waa lagugu codeynaya waa lagugu shibay qofkiiba kugu nuqnuqonaya qofkiiba kugu shibay lagu codeynaya hal mar maxaayde codku one food one man muu ahayn codkan halaaga ee habaarka qabay haddeer la joogana muu ahayn maxaa yahayda codkii wax la sameeyey 5 wiil baan ku waxaa la siiyey odayaasha baan ku maxaad siinaysaan sanduuqyadii baa naga xaggayga la qaybiyey markii la qaybiyey qoo waliba jiidda sanduuqda intaa la qabato saddexdaa tuulo bay gabadhaasi leedahay caaqilkayga la sharafadan hasiiyo wuxuu yihi xildhibaanadakiin saddexdaa goobood ee jiid tuulooyin ayaa codka laga siinaya iyadaa looguma tegi karo niman una wixii lacaga nimankiina kala baxa na halkaa ka baxa inshaa allah waad ugu fooreysahay sidii baan ku howlgalay jagooyin aan lahaa baan gatay
بسم الله مقعيق وفرحية موسي إبراهيم وحنا هاي حمين قلار دحا حس بيقى كلمية وحنا هاي كانديديد أما مشارحة دو تاقن قلاها بارلمانكا قبل كتاق دير وهاي دالشادة دي دحدين تايدي بيين المركاس ماانتا وحن كوهن وين هاي أنيقو أنيقو دمر بضان عن دير هاي عن سليوة دير تا إني لمدينة يتران إن دحدين تايدا يرد على الشذا إذا يره رابطك يصدق دي بق سكو قبيلين أنا ما أنت إسلامين عاقل بكور استاجية سلطان بكور استاجية يقف كلا تونو كور استاجية إن هوانكا وحلا يا هاي هوانكو ما كان هوان النجوم هاي إنه قبيل قبيل بين هوان ليرا هيا أنا نو رنتي أمسنة وحنا حتى عطك يا قرا عنكو وحسينا يا إن هوانا أشر حضي والله إن أنا نندم بسينة نندم ب هذا هوانا يمقلسان نندم بعد كي جم الصين أيوة هؤلاء وين السجن ما أنت هؤلاء كرسوا ملل دمروا ما أنت أنا مسج دار بندريا فرين تيد وحويان ما أنت إنا النصوص عار هؤلاء أولي بعنا كنا وشرحنا عنا جاي أنت يلام هنا إنا وجر دان يديك هو قبيل هيجي قبيل هيجينا ما ندري دمروا قبيل هيجينا قبيل كانوا ما أنت وحويان هؤلاء أنا كقول ما أنت هؤلاء بنا marka ayaa anagoo nagaad ah ahayn aanu bilownay waxan campaign-kii ugu horeeyay iyo u ololayntii dumarka baarlamaanka qolihii deegaanka ee 2002 sidii loogu soo tafaxaytaa ilaa maanta loogu taagay maalin walbana waayeheed ay lahayd dibteeda ay lahayd aqabaadkeeda ay lahayd waaye aragnimadeeda ay lahayd maanta alxamdulillaah waxaynu taaganahay heer gabadha arigeeda la joogta ay garanayso doorasho waxay tahay anagu xilliga aanu bilowray masaajidada xitaa jimcaha khudbadaha laga jeedin jiray dad dumar ka waalaya oo guriyahoodii ka soo saaraya alxamdulillaah maanta macwadaadadii baynu ogol berigaana maagayay markaynu u soo noqono dhaqaale dhaqaalaha horta badana dadku inay heeyada dadka caawiyaan oo kaambeynada ku caawiyaan lacag ayay u haystaan heeyadu ha ahaato mid local ah ama mid international ah kumaba jirto maxaan ku dhahay ajendaheeda wax political fund la yiraahdo waxay ku siinaysa waxa weeyaan inay ku dhisto inay ku tilmaanto inay sidan oo kale capacity iyo sidaad u campaign garayn lahayd iyo talaabooyinka la doonayo inaad qaado inay ku barto wadada inay cagta ku saarto
wadada hadii cagta lagu saaray de ka leexan maysid laakiin wuxuun baad laga doonayaa wadada cagta lagu saaray sideebaan uga midha dhaliya dhaqaalaha haweenka murashaxiinta ama haweenka Soomaaliland waa inay iyagu isku tashadaan horta number 1 hagbada haday doonayaan hagale wax walbana oo gobol gobol ah because waxa weeye laba kala bariidaba Soomaalidu tiraahda kala warla goboladii isku duruufama aha een xaaladoodu dhaqaale isku mid ma aha imika tan inu joognaa waa caasimadii hablaha sharaxan waxa laga yaaba in laba bilood gudahood lacag loogu soo ururiyo waayo dadkii mutacallimiinta ahaa iyo kuwii dhaqaalaha haystay ba halkan jooga laakiin hablaha gobolada jooga de dhaqaalaha intaa leeg hawlyari ku heli maayaan waxaan anigu oran lahaa gobol waliba gooni intuu isu abaabulo oo haweenku isu tagaan xisbi ay doonaan baha ahaadeen inay siday u socon lahaayeen iyo qaabkay u isticmaali lahaayeen kaambeynadooda iyo siday ku heli lahaayeen dhaqaale iyagu ka wada hadlaan inagu dumarka waxaynu naqaanaa wax la yiraahdo hagbada the all aynu kaliye naqaanaa inuu xoolo ku helo waynta gobol walba waxa jooga habla baa mushtariya hablaha baa mushtariga in shirarka lagu soo casumo in waayaha iyo waxaynu u baahanay waayo hablahan baa mushtariga cashuur bay bixiyaan waxna kagama soo noqdaan gabadha fariisata baarlamaanka ama fariisata golaha deegaanka baahideedii bay ka tarjumaysaa xuquuqdii iyo cashuurtii bixinaysay ay maxaan ku dhahday soo bandhigaysa golaha deegaanka markay fariisanayaan waxa weeyaan ajandayaashooda dumarka fadhiya dee baahidii dumarkay meesha la fadhiyaan ay sheegayaan oo ninku ag fadhiya aanu sheegi karin marka anigu waxaan oran lahaa qaabkii dumarku iyagu isugu tashan lahaayeen ee horta iyagu isha koobaad dhaqaale isugu keeni lahaayeen iyo dee sida loo kala firfircoyo ragga qudhoodii baa laga soo qaadanayay la ragga qudhoo uma sharxin ta kale waxa weeyaan codka dumarka qudhiisa ka filimayna dumar oo kaliya waxaad ka filaysaa waa sidaad adigu influence garaysaa ragga laftiisa ragga baa mushtariga kuwa hay-adaha joogay reerkiina ila waa tan qabiil uu leenagu xidhiidhiye kuwa xitaa wasiirada ah ee meesha fadhiya waad ka qaadaysaa dee waxaa laga dooriyaa dhaqaalihii waa sharaxanaya ama reerkiina ama saaxiibada tiin isku wanaagsan tiin marka anigu xun baan isleeyahay dhaqaalaha dumarku inay iyagu istaraatiji dhigtaan siday u heli lahaayeen dhaqaale ay dabadeetana qodobaystaan halkaa kow inoo ahaato meelaha ay taarget gareynayaan kala baryo taras gareeyaan dabadeedna dhaqaalahoosi sidaa ku secure gareeyaan haddii aan la yeelo network iyo wada tashi iyo maxaan ku dhahday waayo anagu berigii 2005 hablihii sharaxnaa 7 soo baxay markay kaambeynka soo dhameeyeen ee doorashadii wax yari ka harsan tahay ayaa noonagoo nagaad u yeedhnay u dheelka la yiraahdo xaraf baaray markaa inaad waad timi ayaa noogu yeedhnay waxaan noogu yeedhnay maadaama doorashadii soo dhowday dad markuna waa ku cusbaayeen bulshaduna sidan oo kaleba umay fahansanayn oo dad mar iska falaagoobay un baaba loo haystay in ay caqabaadkii waayo awdal joogtaa caqabaday la kulantay iyo tasanaag joogtaa caqabaday la kulantay isku mid ma ahayn inay iyagu intay isu yimaadaan taa maxaad kaga baxday taa sidaad u xalishay oo intay sheergareeyeen dabeetana dub ugu noqdeen dhulkii ay ka yimaadeen waxa weeyaan informationka marka la sheergareeyana wax badan baa iftiimaya oo la kala hela waayo dadku isku fikir ma aha isku awood ma aha isku aqoon ma aha isku balaaqad ma aha laakiin markan la isu yimaado tii adiga kaa dhinayd waxa kuu sheegaysa inaan tan kale idinku isku tashada istaraatiijiyad guud oo marka hore dee hadday Soomaaliland noqon karayso isugu iman karaysaan iyo haddii markaa khaasatan gobol waliba inay inta dumara ee ka sharaxan xisbigay doonaan baa ka soo jeedaan inta isu yimaadaan wada tashadaan istaraatiijiyada wada dhigtaan
qaabkay ku heli lahaayeen dhaqaalana ay ka wada tashadaan dabeedna anay kiis xuseen qowdhan kulli waxaan baan u ololeeyay arrimahan haweenka inay talada dalka ay ka soo qayb galeen dugahoodina waan kamid intii bad dugtayna waan kamid ahaa arrinta dhaqaalaha runtii waa halka ugu culus in hadii jaraala ka cabarno horta intii badnay saada sheegtay anaytii saadumaan yar ku yara dardaraya waxa weeye saddex meelood waa inaynu kuga fikirna qofkaysa soo sharaxaya de kulli waynu jeebkiisa wuxuu yaraa ama walaalihii ka keeno ama reerkooda ama cayladeeda waynu dib ugu noqon karaa midna waxaynu rabnaa inaynu ka sameyno haweenka oo haweenkan inagu aanahay ku isa soo sharaxaya aynu laftarkeenu bal tabliiqeyno oo haween baa amsteriya kuwa hay-adaha bal inaynu u dhigno maqdarigno meel aynu ugu ururayno dhaqaale maqdaradihii ugu dhifno iska maqdaraduna aynu meel dhaqaalaha loogu ururiyo sameyno goboladuna way kala dad badan yihiin gobolada si siman iyo sida marba u kala kharash badan yihiin aynu ugu qaybino ta saddexaadna laftarkooda dee waxaa jira rag badan aynu u soo ololeynay oo haweenku ay ka filayaan abaal hore ugalayna raggaana laftarkooda in halkaana la eego marka saddexda qaybtii iyada qaybteedi wixii reerkeeda ahaa raggii ay abaalka gashatay xisbigeeda ahaa iyo tan haween weynaha aynu ka raadinayna saddexda meelood aynu dhaqaalaha ka raadina waana in si dhaqso ah loo raadiya waa halka ugu badan midna waxaan kaga noqonayaa kootadan waynu soo tijaabino ku noqon mayno oo waynagii dhowr jeer 2005-tii 2002-dii 2007-dii intaba waynu soo tartanay wixiina reebanaa dhaqan buu ahaa lacagiina may reebin baanaan ugaan qabaa dhaqan buu ahaa qof walba itaalkiisa wuu cararaya dad wuu gaaray ilaa maalinta gudbisa kambeynka marka kootadaas iminka waxay la taala baarlamaanka waa kuwan dhaqdhaqaajinaya xeerkii doorashadii hadii xeerkaa doorashadiina dhaafana 5 sannadood ee kale ama 7 sannadood oo kale waynu sugaynaa ma helayno marka inaynu waynu u fadhinahaye laftarkeeda aynu shirgudoonkiina u tagno iyo cid kastii ka jido aynu ka howlgallo qoladii sharciyad ee sharciyaqaanada ahaa ee maxamed saciid iyo aadan kan iminka jooga maxkamadda sare aadan xaaji cali iyo raggaasi ka mid bahayn raggii dib u eegay ee qodobada in xeerka doorashada lagu daro soo saaray constitutionku markaa xidhahayna waxyaaba badan u racay inaynu raggiina la tashano in weliba aada uga howlgallo aada uga helgarno sacdiyeena nagaad la tashanaysana meel bay joogtay laftarkeeda ay ka howlgasho oo laysugu keeyooroba halkaa in la dhaqaajiya waa looga baahan yahay inagu xidhi doonaa hadhowtana anigu midhbaar idin ka soo jeeda maxaa laydin ku xidhi doonaa koota meel iska taalla kuma heshiin maysaan isa u qaybsanaysaan ama rag bay u geynaysaan inagu waxaan leenahay kootada markana siisaan in sharcigii haddana doorashadeena la waafajiyo oo haddii layna siiyo 20 kursi haddii layna siiyo 8 kursi aynu ku tartanay inaga dhexdeenna taa laftarkeedu dee dhaqaale u baahanta waa ka yaraanaysaa inaga codkeeni laynoo tiriya dhexdeenna oo 20-kii kursi inta gaar laga dhigay inagu ku dhex tartamayna marka taasna aynu isla ogaano wax laynoo qayb qaybiyo rag gacanta ka gala oo tii la doonana la siiyo marna inaga la isku keenjeeda inaanu noqonaynu ku tartanno intaynu soo sharaxno istiikaradeena samaysana taasina haynaga ahaato mid aynu isla ognahay oo qof aanu meel kaga waanigo taladeeda dadba muddo dheeran waxaan ku soo dhex jiray oo ka yaraa meel walba u raadraadiyey waxa weeye taasina taladeeda haynaga noqoto waan hubaa inay oran doonaan ku heshiin mayso way inaanaysaa haddaan idiin dhigno doorashada ka hor imaanaysa waa la tartamaya marka taan aynu kasii meel lahaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat anigoo ah wasiire cabdi faarax kana socda gobolka awdal kana shaqaynaya howlaha dumarka iyo siyaasadda in badan ku jiray lana soo shaqeeyey 2 hablood ee ka soo baxay gobolka awdal gaar ahaan boorame horta kambeynku ma yara howl culus weeyaan laakiin mid unbaa lagaga bixi karaa iyada oo qofka horta marka ugu horeysa consultant samaysto la taliyayaal samaysto intuuna tallaabo qaadin kow lana tashado inta ugu dhow markuu intaa bilaabo guddi buu ka samaysan xaafadaha kabacdi intaasuu ka dhigi rool mooran dad weliba ku sumcad ku dhexle xaafadaha uu ka soo doortay dadka si ay ugu shaqeeyaan dabadeetana hawshii markaan sidii u bilownay aynoo iskugu kaaya yeedhay hawshii iyada wixii contribution ee outka ayaa la xidhiidhay namay ogeyno ilaahay nagu ogyahay 3 cisho u dambeysay ay codka lagu ridayay 100 hablood baanu qornay oo $20 oo markaa dee lacag haydoon lahayn un tuulooyinka u dira 100 hablood markaanu saa ugu tagnay aynu dhihi heblaahi $20 baa kugu qoran 100 bay noo dhiibisay ficil waxaa nacam waa dareemaysay jiridhaca ku jirtay yaa markaasay 100 bay noo dhiibdeen habeen keliya iyo maalin gelinkeed baan $10,000 ku helay maalin gelin dhammaan qoraalka bilownay
habeenkii markaan bilownay ilaa galinkii dambe 10,000 qof yiri dib igu soo noqday ma jirin. Hal maalin iyo habeen baana ka hadsanay doorashada, sidii baan 10,000 ku qabanay. Tuulo kasta sharaabkeygii iyo intii kharash ku baxaysay gaadhigeygii shidaalkeedii markaan anba bixinay ayaan isku soo noqonay. Intaa waxaa nagu dhex jira bulshada qaybaheeda oo dhan, odayaasha kamanu tagin, dhalinyarada kamanu tagin, jaamciyiinta kamanu tagin, haweenka dhalinyaro iyo haween minda kamanu tagin. Waxaanan ka dhaadhicinaynaa anagu cid waloon aragnaba ha loogu rido. Shaqo badanna gobolkay ka qabatay naasnuujinta abaaraha, dadka wax u tara had iyo jeer hormoorba u haydo wadooyinkii u horreysay la dhisay ee Gareecawl ilaa halkana. Sidii baan horta shaqadii kuna baranay kuna galay maxayd kaambeenkii maalintii way heshay leedhi namay ogeyn, lacagta halkeed ka keentay way ka xumaatay, maxaad u dhibteen bay tiri dadka namay ogeyn. Marka waxaan na kariyay dareen haween baa na geliyey, qabiil wallaahi nama gelin, cid kale nama gelin, inkasta iyadii reerka ay u dhaxday ay qabiilka lahaayeen. Marka hawsha kaambeenku ma yaro, mid unbaana lagaga bixay lahaa talo oo layska hor imin iyo isku aragti meel la kala qaato iyo samir dulqaad. Wax kastaa ka hor imanaya waa lagu caayaya, aqabada badan diintu ma ogolo, ha soo bixina, maxaan xumayna dhulkan isdhigayna meel kastoon tagno. Markaasaan dadka waxsaa u gelinayn. Marka in kootadan in yar ku darayaa, waxaan odhan lahaa dumarka saddexda xisbi, dumarada golaha dhexe ku jira, hala xisaabtamaan xisbiyadooda dhexdooda, hana u tagaan qolooyinka baarlamaanka u fadhiya saddexda xisbi, hayna u sheegna inagoon gobol iyo degmo u eegno, u tagno hor dhigno, annagaa shalayn soo saarnay, maxaad noo haysin, ma kootaad noo furi kari weydanood, gacmaha noo taagi kari weyda, aan nidhaahno intaana ka fikirno hadday nagaad halkaas soo gaadhsiisay, intaana waa iga talo. Ta kale waxaan doonayaa inaan nadweerkin inta musharaxiinta maanta Soomaaliland baarlamaan iyo dowlad hoose u taagna inay isku noqdaan nadweerka inay samaystaan. Halkeen wax inaga xun yihiin, maxayna hor jooga halkeen wax ka raadsana. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Horta yar baan saxayaa kootada. Kootada waxa weeye baarlamaanka gacan ay ku taagaan keliya kuma xidhna xaqiiqdii. Kootadu dad badan baa fahamsan, waxay haddii la iskaashado xukuumadda iyo baarlamaanka iyo dhammaan xeerarka dalka la kaashado guul baa laga gaari karaa. Waa haddii maxay tahay xukuumadda iyo baarlamaanku isla jaan qaadaan oo markaa arrinkii aan la iskaga hor iman, waa ta koowaad. Ta labaad, kootadu haddii loo ogolaado dumarka, ma aha wax dumarku qaybsanayaan in waxan waa la gobolaynaya, gobolba lagu salaynaya. Dabeedna gobol marka lagu salayo asxaabba haddana lagu salaynaya.